warka subaxnimo caleen sida midiga fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furooda wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada ah qodobo xasaasi ayaa noo soo socda fadlan nala joog xukuumadda oo bilowday fulinta amarkii ra-iisul wasaare xasan cali khayre ee doorashooyinka uu ku baaqay islamarkaasina si dardar leh loo bilaabay jirka guddiga hoosaadka ee tubta toosan ee loo dhan yahay oo shalay lagu qabtay magaalada muqdisho ayaa lagu falanqeeyey sidii loo fulin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in xukuumadda ay si buuxda ugu shaqayso hirgelinta doorashooyinka dalka oo xilligeeda lagu qabtay islamarkaasina doorasho loo dhan yahay halkaasi ay ka dhacda ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa furay shirka guddi hoosaadka ee tubta siyaasadda oo loo dhan yahay waxaana guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane mahdi maxamed guuleed qadar guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka marwo xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yeerey ayaa sheegtay in ay guddiga diyaariyeen tallaabooyinka farsamo ee lagu sugayay guddiga si loo hirgeliyo doorashooyin qaran islamarkaasina loo wada dhan yahay kulanka ayaa looga dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacday islamarkaasina waqtigii loogu talagalay aysan dib ugu dhicin xubnaha guddiga ayaa si wada jir ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed gogosha u xaara in loo gudbo arrimo farsamo ee doorashooyinka kadibna loo soo bandhigo qorshe cad oo waqtiyaysan wasaaradda amniga maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaa iyana soo bandhigay qorshaha ugu aadan doorashooyinka dalka islamarkaasina gogosha ka sheegay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa shirka golaha wasiirada khamiistii lasoo dhaafay ka shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaalla xilligani ay tahay hirgelinta doorashooyinka islamarkaasina la doonayo in halkaasi doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo islamarkaasina dadka dhan ay ka wada qaataan haddaba waxaa cagta la saaray ololihii doorashooyinka islamarkaasina shalay ayay ahayd markii si hoose loogu dhawaaqay ama codsigii ay gudbisteen xisbiga ugu weyn ee nabad iyo nolol islamarkaasina siyaasadda soomaaliya ayaa iminka waxa ay maraysaa meeshii ugu kulleed abid ee saddexdii sano lasoo dhaafay iyo sannadihii lasoo dhaafayba dhinaca kale xog xasaasiya qorshihii abi axmed ee dhexdhexaadinta farmaajo iyo muuse bixi oo fashilmay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha ethoobiya abi axmed ayaa muddooyinkii dambe waday qorshayaal iyo dadaalo uu ku rabay inuu ku dhexdhexaadiyo madaxweynayaasha soomaaliya iyo somalilan kuwaasi oo ugu dambeyntii ku dambeeyey fashil sida uu shaaciyey wargeyska the reporter ee kasoo baxa dalkaasi ethoobiya wargeyska the reporter ee kasoo baxa caasimada dalkaasi ethoobiya ee addis ababa ayaa qoray in dadaaladii abi axmed ay fashilmeen xilli ay ka cagajiidayeen labada dhinac inay si toosa isugu yimaadaan miiska wadahadalka wargeyska ayaa xusay in maalmihii u dambeysay ee madaxweynaha soomaaliya iyo somalilan ay hawada isku marinayeen hadallo kulul middaasi oo uu ku tilmaamay bilowgii fashilka qorshaha abi axmed ee isku soo dhawaynta labadaasi dhinac wargeyska the reporter ayaa xiisadda ka dhex oogan dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan ku micneeyey kuwa god madow ku sii ridaya rajada laga lahaa in ay wada hadlaan taasi oo meesha ka saaraysa rabitaanka ethoobiya ee hogaamiyaha abi axmed oo doonaya inay miiskooda hadalka soo fadhiistaan labadaas hogaamiye sidoo kale waxa uu wargeysku si cad u sheegay in labada dhinac ay gebi ahaanba diideen inay yeeshaan midkaasi oo kogolxaar u noqon lahaa in ay dib u furmaan wadahadallada muddada badan hakadka ku jiray isla markaasina iminka ay sii kala fogaadeen abi axmed ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe cusub oo ku wajahan dib u furista wadahadalladaasi isagoo gacan ka helayay safiirka maraykanka ee soomaaliya kaasi oo ka dhan ahaa madax bannaanida ay ku doodo somalilan bilihii u dambeeyey soomaaliya iyo somalilan waxay isdhaafsanayeen hadallo kulul dhexdhexaadintii abi axmed uu sameeyey way fashilantay ayaa lagu yiri warbixinta wargeyskaasi wuxuuna intaasi sii raaciyey labada dhinac soomaaliya iyo somalilan waxay diideen inay si toosa isku arkaan oo ay kulan yeeshaan islamarkaasina halkaas ay ku wada hadlaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alooshan soomaaliya iyo somalilan ayaa u muuqata mid sii fogeynaysa inay madaxda labada dhinac ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka islamarkaasina meel wax isla dhigaan dhinaca kale taliyihii hore ee niso war kasoo saaray dilkii ciidamada dowladda federaalka soomaaliya u geysteen walaalkii shalay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka jenaraal cabdiraxmaan maxamed tuur yare ayaa ka hadlay dil shalay wiil ay ilmo adeero ahaayeen loogu geystay gudaha suuqa siinaay ee magaalada muqdisho marxuumka oo lagu magacaabi jiray maxamed abuukar tuur yare ayaa waxaa toogtay ciidamo ku sugan isgoyska siinaay sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday qoraal uu jeneraalka tuur yare soo dhigay bartiisa facebooka ayaa wuxuu ku sheegay in geerida maxamed ay u xanuunjisay sidii curadkiisa oo dhintay oo kale sidoo kale waxa uu tilmaamay marxuumka oo dhallinyaro ahaa uu isagu soo barbaariyey islamarkaasina uu qorshihiisu ahaa in sanadkan uu bilaabo jaamacadda
allahna naxariistee wiil firfircoon oo aan gacanta ku hayay aan barbaariyay sanadkaana jaamacadda galayay ayuu ahaa oo ubax soo baxayay ah. Waxa uu yidhi saaka curadkaygii oo dhintay oo kale ayay ii xanuujisay geeridiisu ama iiga danqantay. Aabihiisna allah asna u naxariistee qaali ayuu igu ahaa oo jacaylka aan u qabo halkaasi ka soo jeeda oo aan ka shinsanayay, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidamada nabadsugidda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in marxuumka ay dishay gacan ka xaq daran oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Allaha u naxariista, ayuu yidhi walaalkay Maxamed Abuukar Tuuryare oo shalay gacan ka xaq daran ku dishay. Sidii wararkaynii shalay aan ku tibinay, si kastaba ahaatee Tuuryare ayaa iminka doonaya inuu cadaalad u helo wiilka ilmaadeertiisa ahaa isla markaasina oo asiga gacantiisa uu kusoo koriyey. Big news: xisbiga nabad iyo nolol oo si rasmi ah loogu diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeysay shirkii ay ku qabsadeen maanta ayaa soo baxaya. Xisbiga siyaasadeed ay leeyihiin xubnaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu diiwaangeliyey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib markii uu gudbiyey warqadaha codsiga ah ee diiwaangelinta. Sida ay ilo wareegyo lagu kalsoon yahay u sheegeen calansida media, xisbigan ayaa la filayaa inuu qaato magaca ah Nabad iyo Nolol, oo ah kan ay ku caanbaxeen xukuumadda markii uu talada qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana guddoomiye ku meel gaar ahi looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, sida aan xogta ku helnay isla markaasina oo iminka sii hayo guddoomiye ku meel gaari uu yahay. Xukuumadda ayaa gudbisay shuruudihii loogu baahnaa diiwaangelinta xisbiga, waxaana lagu wadaa in guddiga doorashooyinka uu maalmaha soo socdo guddoonsiiyo shahaadooyinka ku meel gaarka, isla markaasina si rasmi ah shahaadooyinka loo guddoonsiiyo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in guddoomiyenimada Mahdi Guuleed ay ugu wacan tahay iyada oo aysan kala caddayn qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xisbiga iyo doorashooyinka soo socdo. Ilo wareedyo ku dhow qayre ayaa si kastaba sheegay in xisbiga uu wato madaxweynaha xilka guddoomiyenimadana uu u sii hayn doono Mahdi Guuleed inta ay kasoo dhowaanayaan doorashooyinka qaranka, waxayna diideen inay macneeyaan hadalkaasi iyo wax faahfaahina intaasi dheer ahba. Ra-iisul wasaare Kayre ayaa muddo lagu xamanayay inuu doonayo inuu isu sharaxo madaxweynaha ee dalka 2020-ka, inkastoo wararkaasi ay qaboobeen bilihii dhowaa una eg tahay inuusan sidaa samayn doonin. Diiwaangelinta xisbiga cusub ayaa imaanaysa iyadoo ay toddobaadyadii dhowaa xukuumadda lagu eedeeyey in sababta aysan weli xisbi u samaysan ay tahay inay doonayso muddo kororsi iyo inaysan doorasho dalka ka dhacaynin, isla markaasina shakiga ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan saamilayda siyaasadda ay qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya marmarsiyo u raadinayso sidii doorashada dib u dhigi lahayd. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo shartigii duulimaad kala laabatay shirkadda Kenya, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa shartigii duulimaadka ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo ka diiwaan gashan dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay mid ka mid ah labadaasi shirkadood oo lagu magacaabo Buuf Air Service inay diyaarad ay leedahay ay si sharci darro ah qaad u soo gelisay Soomaaliya, inay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rartay dowladda Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada caabuqa 19 awgeed, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadaasi ay 26-kii May shixnad qaad ahi ay geysay magaalada Buuhoodle, iyadoo hawada Soomaaliyana ku soo gashay inay waddo gargaar daawo ah, isla markaasina sidaa shartiga looga qaaday. Sidaasi oo kale, dowladda Soomaaliya waxay shartiga duulimaadyada Soomaaliya kala laabatay Silverstone Air Service oo isla sidaasi oo kale lagu eedeeyey inay qaad si sharci darro ah ku soo gelisay waddanka, iyo inay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya cudurka caabuqa 19 darteed, isla markaasina iyadana sharciga u qabtay. Ilo wareedku waxay intaasi ku darayaan in diyaaradda ay leedahay shirkadda ay 19-kii May ka degtay magaalada Jowhar oo ay geysay shixnad qaad ahay, iyadoo hawada Soomaaliyana ku soo gashay inay sido daawo oo isloogu talagalay cudurka caabuqa 19. Dowladda Kenya iyo shirkadaha la mamnuucay ayaa weli ka hadlin tallaabadani ay qaaday dowladda Soomaaliya, isla markaasina dadka inta badan qaarkood ay soo dhaweeyeen. Dhinaca kale, dayuurad gaar ah oo qalab muhiim ahi ka dejisay magaalada Garbahaaray ee dowladda federaalka Soomaaliya dhiftay
ما ملك مجالد قربهاري هي حرونت قبل كجدو ايا لو وريج قرقر عافي ما دو اي دولة صوماليا وقد تلقى شيء كهرتقى في دعود التعاب وقال يتبن او اي كوري جسي مسؤولين كسعودي حفيزك رئيس وزارها الصومالية يسيدو كل وزارة عافي ما تقوم ما تقاري مجال داسي مسؤولين تمام ملك الدقمة قربهار اي وفدق كسعودي دولة فيدرالك ايا كورمير كتاق اسبتالك قود مجال داسي سي اي وقعدان حالة هرنبتاه اي مجال داسي قربهاري كجيرو قدوميها الدقمة قربهار اي حسن شيخ علمي ايا دولة فيدرالك صومالية وقوم هات عليي deeqdani caafimaadka ah ee maanta la soo gaarsiiyay oo loogu talagalay ka hortagga faafidda cudurka caabuqa 19 isagoo inta ku daray inay ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabo agabka la soo gaarsiiyay isla markaasina ay iminka kula tacaali doonaan dadka Soomaaliyeed ee qaba cudurka caabuqa 19.